magaalada boorame xarunta gobolka awdal waxaa maanta si rasmi ah lagu daafuray munaasabada lagu soo bandhigayay qaadashada kaarka cod bixiyayaasha oo si rasmi ah uga bilaabmi doonta magaalada boorame guud ahaan gobolkani awdal waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirro mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran hay'adaha caalamiga ah ka caawiya Soomaaliland arrimaha doorashooyinka ururada maxalliga iyo ardayda jaamacadaha ee iyagu ka qayb qaadanaya hawlahani waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isla markaasina faafay inka bixiyay arintani komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaana hadaladooda kamid ah gobolkan awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 2016 goobood uu noqonayaa boorum waxay leedahay 27 goobood faki waxay leedahay 73 lughaya waa 24 seylcana waa 29 intaas oo goobood dadka iska diiwaan geliyay 174,000 iyo 1,300 ayaa noqday in kaadhadkan ay noqdaan kaadhad socod doona muddo oo ay noqon doonto doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade kareeyo oo dadkii dhinteena laga saaro dadkii soo da'daa soo gaadhay in la geliyo oo idin jiraan oo seerfarkaasi halka idin yaalo waxaanu kale ugu guuleysanay inuu seerfarka waxa idin ku jira 873,000 oo codbaha idin ku jira ama diiwaangelineed ba idin ku jira inaan laga maamulin dal shisheeye waxa maanta laga maamulayaa oo xogta hayaa waa komishanka doorashooyinka cid kale ma hayso sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland mas'uuliyiinka socday hay'adaha caawiya doorashooyinka Soomaaliland iyo mas'uuliyiinka socday akadeemiyadda nabadda waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa siyaada ardaydu si ay u qaataan kaarka 7 casho oo fasaxday oo fasax weeyaan ardayda ayaa waxa leeyahay inuu waa inuu soo qaatay waa taaranay kuna hawdaafi cod baa lagu kala badinayaa gobollada iyo degmooyinka way tartamayaan waryaan laynaga badin maan lahaanu reer awdalo waxaa isdiiwaan geliyay 174 iyo dheeraha waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan marka diiwaangelintaas sida fiican inoogu dhacday maanta inaynu kaararkii qaadanno dadku ay kaadhadka doontaan doorashada loo diyaar garoobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa oo aan ugu wacyigelinaynaa in kaadhadka la qaato gabagabadii waxaa halka soo gunaanaday mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waxaanay bulshada ka codsadeen in ay qaataan kaadhka cod bixiyayaasha oo ay xaq u leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo si cad mandaytkooda ama awooddooda u qeexaya xeerka 2 number 20 iyo xeerarka kale soo raaca runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha ka shidaal qaataan siday imankaba ugu shaqaynayaan sidii uu ka dhawaajiyey faysaliga horeeyey horena waan uga hadalay mustambeedka iminkana mowqifka iyagu mustambeedka la sheegay waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha kaadhadka maanta la qaabeen la bixinayaa waa kaadhadka haddii ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqeyn laheyd lagu dooranayo marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato sida uu sheegay meeyorkuna aanay isdhimin gobol kasta baana intii si tartiib galeys aanay isdhibin baanu ugu baaqi ah madaxweynaha xuduud la xiriir xogaa la wax fikirkaas wax weeye haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha shacabku siiyey iyo hawsha ama lagu fargeliyey haddii uu yahay in lagu durayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelayay أنا عبد الله دوسي كرسن تي في مجال دبورة ما